qaar ka mid ah xuqaasha waxgaraadka iyo odayaasha deegaanka Giriso oo hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa baaq dheer u diray Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland, kuwaasi oo ugu baaqay in loo kordhiyo maalmaha ay soconayso isdiiwaangelinta codbixiyaasha, maadaama ay yidhaahdeen labadii cisho u horreeyay aanay dad badani isdiiwaangelin sababo la xidhiidha qalabka dadweynuhu isku diiwaangelinayeen oo ay ku yimaadeen cillado kala duwani. Waxaanay odayaashaasi oo ka hadlaya arrintaasi ay yidhaahdeen: halkan aan joognay waa gobolka Awdal siiga degmada Lughaya ka soo duro tuulada Gaarisa. Waxaan ka hadlaynaa shaqada maanta dalka Soomaaliland ka socota geestay doodoba ahaatee ee diiwaangelinta. Waxaan u joognaa goobihii amba haddaala yidhaahda Saylac ahaa amba Lughaya ahaa haddaala ay ka socoto diiwaangelintu. Waxaa haddaala yidhaahda ka warbixinaynaa inay haddaa la yidhaahdo horta dul ahaan nabadgelyo ay ku dhacayso haddaa la diiwaangelintu oo wax rabshada iyo wax haddaa la yidhaahdo xumaana iyo wax haddaa la yidhaahdo isjirjiri uuna jirin. Waxaa kaloo ka warbixinaynaa oon ogeysiinaynaa komishinka iyo xukuumaddaba inay ahayd labadii maalmood u horreysay laba maalmood oo tijaabo qaad ahayd, laakiin naga go'nayd shaqada qaybteedii ka go'nayd. waxaan hadduu codsanaynaa waan u sheegaynaa komishinka iyo xukuumadda sare ee Soomaalilandba inay haddaa la yidhaahdo dadkiio buuxa oona dhammaanin oona haddaala shaqadii diiwaangelinta ee loogu talagalay ay haddaa la yidhaahdo gabagaboonin in la noogu daro muddo kordhin intii ay dowladdu cadadi karto ama komishinku cadadi karo. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. المقاك سيدي وحا ويان حال كان مكان جوغو وغير سميش اللي ده الدقمة ده لو هيئة وحا نسبلنا اي واشقة دي وحا كشاكينا اننا واشقة دي ويان وحا نسجوغنا ايمك إلهي مهدي بان جوغنا شقة دي وبي سعطا شلي iyo maanta iyay noo dhaqaaqday si fiican bay imika u socotaa, dadkiina weli uu joogaa, nabadii canana waa joognaa. Waxaanse aan leenahay dadkii uu joogaa, haa tijaabay hayeen eeg. Waxaan doonaynaa inaa la noo biiriyo oo la noogu daro fiicanba laba amba saddexba la noogu daro intii maaragteed la handisi karo. Dadkii uu joogaa wax kale kama hadlayno, danaha ka hadlaynaa meesha aanu fadhinay. Anigu waa Cismaan Cali Jeef Caaqil Cismaan Cali Duule, maantana joognaa magaalada Gaarisaad ee degmada Lughaya. Sida ay soo sheegeen uqaasha abayaasha, waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan diiwaangelintii. Diiwaangelinta horta si nabadgelya ay ku socotaa, sidaa soo sheegeen, goob kastana si nabadgelya u dhacaysaa. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa iyo dowladdeeda. Talabaad waxa weeyaan labadii cisho ee u horreysay, afartii cisho ee lana siiyey haddana gobolka Awdal, labadii cisho u horreysay waxaa dadku wax diiwaangelina oo ay galeen ma jirto, taasay ugu wacnayd farsamo cilladeed oo ka jirtay xagga qalabka. Taasina waxay keentay in dadku ay ahaayeen dad dirimiya inta badan u badnaayeen oo waqti u haysan in ay sugi karaan inta cilada laga saarayo. Ay imanayaan farsamo yaqaaniintu sidaa la ajgeed wax aan oran karnaa. Waxay baashaasi dhaqaaqday amba se komishinka waxaan jeedaa diiwaangelintu bilaaban dhaqaaqday labada cisho u dambeysay shalay iyo maanta. Sida ay odayaashu soo sheegeen, waxaan codsanaynaa waxa weeyaan in la noo kordhiyo maadaama tijaabo ahayn annaku oo gobolkii ugu horreeyay ee lagu tijaabiyey aan ahayn, in labada cisho ay qasaartay oo inaga qasaartay. Sidaa laajiga waxaan leenahay hala noo biiriyo goobaha ay ka dhacayso oo dhan, Lughaya iyo Saylacba, ciladaas way jirtay, goob kastay ka dhacayso way jirtay. Markaas sidaa laajigeed waxaan leenahay dadku weli dabaday joogaan, isma wala diiwaangelin.
دوان قلين تا وحال لين هاي دات كي قولي مولا قادن هالا نو دوان قلي دات كي قان لين هاي كوميشي كدور شوين كي طبان كعصنا إنا وانا ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.